midkamid ah horjoogayaasha al-shabaab ayaa lagu dilay duqeyn Mareykanka uu ka fuliyay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhinaca kale sirdoonka Soomaaliya war uu soo saaray waxa uu kaga hadlay al-shabaabkii lagu laayay awdhiig la tiray laga aqoonsaday sidoo kale maleeshiyaad halkaas lagu dilay oo ay soo bandhigeen magacyadooda iyo sawiradooda ayaan kula wadaagaya Galgaduud oo ka tirsan maamulka Galmudug waxa diyaaradaha Mareykanka ay duqeyn ka fuliyeen deegaan halkaas ku yaala waxaana lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha al-shabaab muhiimka u ah sida wararka halkaas ka imaanaya ay sheegayaan sidoo kale waxaa lagu burburiyay halkaas tira gaadiid ah oo uu wato horjoogahan iyo maleeshiyaad la socday sida dowladda ay sheegtay duqeyn dhinaca ciirka oo ay furiyeen diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droneska ayaa lagu dilay Khaliif Gambe oo ka mid ah horjoogayaasha al-shabaab waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale duqeyntaasi lagu burburiyay laba gaari oo nooca Soomaalida ay u taqaan Cabdibilaha laguna dilay tira kale oo dagaalamayaal oo horjoogahan la socday sida dowladda Soomaaliya war ay soo saartay ay ku sheegtay sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in horjoogahaasi lagu dilay duqeynta Mareykanka uu fuliyay duqeyntan waxa ay ka dhacday deegaanada ceel garas iyo ceel la helay inta u dhaxaysa horjoogahan ayaan halkaas lagu beegsaday waxaana deegaanadan dhowaan la wareegay militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisley dhinaca kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay al-shabaab oo ay ku beeninayaan in la dilay horjoogahan iyagu ka tirsanaa weerarkan dhinaca cirka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo oo guluf uu ka socdo gobollada Mudug iyo Galgaduud oo dhammaantood ka tirsan maamulka Galmudug islamarkaana ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya mas-uuliyiintan abaabul dagaal oo ka dhana al-shabaab ayaa halkaasi ka wadaan waxaana maalmihii ugu dambeeyey shabaab lagu baacsaray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug iyada oo degmooyinka Wabxo iyo Ceelbuur ay kaabiga ku hayaan militariga Soomaaliya dhinaca kale hay-adda mas-uuliyadda ee sirdoonka qaranka war ay soo saartay waxa ay kaga hadashay weerarkii ka dhacay awdheegle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose waxa ay soo bandhigtay sawirada meydad dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab waxaa la sheegay inay ku jireen mas-uuliyiin iyo sidoo kale horjoogayaal ururkaasi u qaabilsanaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobollo kale toddoba ruux ayuu sirdoonka Soomaaliya sheegay in lagu dilay weerarkii awdheegle lix ka mid ah xeradii ay weerarku soo qaadeen ayaa lagu dilay halka midka toddobaad lagu dilay gobolka Galgaduud duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay nise waxa ay shaacisay howlgalladan lagu dilay al-shabaab inay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah iyo sirdoonka Soomaaliya magaca koowaad ee horjoogaha ayaa waxay ku sheegeen Sheikh Cabdullaahi oo lagu dilay awdhiigle sidoo kale Cali Timijlac waxaa lagu dilay weerarkii awdhiigle Bashiir Dheere ayaa sidoo kale lagu dilay awdhiigle Cabdiqafaar oo loo yaqaan Macalin Nadaar ayaa howlgalkii awdhiigle lagu dilay sida Nisa ay sheegtay Shaaciye Maxamed Cali ayaa isaguna ka mid ahaa raggii shabaabka ka tirsanaa ee lagu dilay awdhiigle sida hay-adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka war saxaafadeedkeeda ku sheegtay Sakariye Maxamed Bashiir oo loo yaqaan Cadnaan iyo Sandheere ayaa sidoo kale isaguna ka mid ahaa raggii lagu dilay weerarkii awdheegle halka ninka toddobaad lagu dilay gobolka Galgaduud sirdoonka Soomaaliya ay ku sheegeen magaciisa Axmed Cali Daahir oo loo yaqaan Shuuke waxaana lagu dilay deegaan Bulacle la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud horjoogahan kale ayaa sidoo kale duqeyn isaguna maanta lagu dilay oo ka dhacday ceel garas iyo ceel la helay deegaan u dhexeeya oo iyagu dhammaantood toostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud sirdoonka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay ku raad joogaan horjoogayaasha sidoo kale dagaalamayaasha al-shabaab dhinaca duqeymaha cirkaana ay ka helayaan diyaaradaha beeraqdaar iyo droneska oo ay leeyihiin dowladaha Mareykanka iyo Turkiga Soomaaliyana ka caawinaya howlgallada dhinaca cirka ah muddooyinkii ugu dambeeyey al-shabaab dagaal xooggan ay xeryaha ciidamada ku soo qaadiyeen taas oo keentay in la waayo saraakiil badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya islamarkaana ururka ay beegsadaan hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wadaa dagaal dhinaca cirka ay sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ee ciidamada lugta ay ku galayaan meelaha ay maamulaan ururka al-shabaab